labadii isinba waana saxiixeen waana timariyeen gobolka Nugaal waxaan intaa ku darayaa ayada oo wixii dhaadhaada ama hawlaha uu ku dari doono garaacsada Cabdiraxmaan Cabdullaahi Sabantar oo guddigana ku jira guddigan wuxuu ahaan jiray guddi soo shaqeeya danaha caamka aana ka soo shaqeeya guddigii baa hadda waxa lagu sameeyey reform rag badan oo soo shaqeeyay ragga hore soo shaqeeyayna way ku jiraaniin rag badan oo hadda cusubna waa ku jiraaniin dee beesha waxaa hoggaan u ah oo xukuma islaan ciise islaan maxamed iyo suldaan saciid maxaad garaas iyagaana guddigan magacaabay oo saxiixay mandeetka ugu dambeeyana iyagaa iska leh annaguna waxaanu nahay hadde kuwa isimadooda u hoggaansan warkoodana maqla go'aankooda u dambeeyana qaata isimadu waa madaxweynayaashii shacabka wasiirana waxa uu ah nabadoonada oo hadda meesha ku jira shacabka inta kaleetana hadde iyagay taageersan yihiin guddigan waxa uu u shaqaynayaa danaha caamka uu ka shaqaynayaa guddi dhibaato ka shaqaynaya maaha guddi ka dhinac shaqaynaya dowlad oo mucaarad ku ahna maaha waxaan suntaynaa oo caddaynaynaa oo sheegaynaa inuu yahay guddi danaha reerka ka shaqaynaya danaha guud ka shaqaynaya danaha caamka ka shaqaynaya berber taagan dowladdiisa daba socda dowladdiisa mucaaradna aan ku ahayn dowladda lana shaqaynaya dowladda wax alla wixii dowladdu wadana ku gacan qabanaya ayaanu caddaynaynaa intaa haddaan saa uu yidhi waxay la tahay intaa ka badan inuusan sii bannaanayn hadalku inaan sii dhaho maxaa yeelay meeshaan hadda qoraalkii u dambeeyey oo beesha oo ismadaaba yaalla keliya uun intaa saxaafadda idiinsii sheegabay ahayd waxaan mar kale ku celinayaa hadalka waxaa la yidhi ama waa lagu dheeraystaa ama waa la dhaadaa guddigaana maslaxadda caamkaabuu ka shaqaynaya maslaxadda waddanku ka shaqaynaya maslaxadda dalku ka shaqaynaya meel kasta oo wax ka jiraaniin oo looga maarmi waayana wuxuu u yahay mustaciidiin inuu ka shaqeeyo ama ha noqoto Nugaal ama ha noqoto beelaha kale oo deris wanaagu naga dhexeeyo oo Puntland guddigaana caqabad dowladda kuma ahee waxa ay dowladdu rabto waxay u baahato wixii ay u baahato in lagala shaqeeyo wixii ay u baahato in loo qabto guddiga la shaqeyn lahaa way guddiga sidaasayna ismadu u karteen sidaasayna nagu amreen sida ismadu nagu amreen baanu yeelaynaa sidaasaanu dowladda kula shaqeynaynaa hunu hunu hadal maa himbiriirsina arag maa dadka meelaha warka la marmara oo yidhaahda saa iyo saa iyo saa iyo sidaa ama wararka beenta intay qaadqaadaan in madaxdu u geeya ama markii la shiro yidhaahda halkaas shirkaas dowladdu mucaarad ku ahaa halkaasay ku dhimanayaan meesha way ku dhimanayaaneen oo warkooda ay qaadi jireen halkaas ku baaba'aya wuxuu ku baaba'ayaa in warkan aan sheegay oo idaacadda ka sheegay oo TV-ga ka sheegay oo runta ah oo aan beenta ahayn waxay qaadayaan inta haddaan sheegay xagee wax la geynaya madaxdana waxaan leeyahay warka laydiin soo sheego oo dadka warxuma tashiilka idin sheego oo dadka fadhikudurirka idin soo sheego oo dadka muxtarimiinta laga soo qaado oo beenta ah filtrareeya shaandhe geliya kala shaandheeya inta runtaa qaada hubiyana hore ha u qaadanina hubiya wixii aan sax ahaynna quba wixii sax ahna qaata maadaaba idinku dee war loo keen aatihiinoo madaxda waddanka aatihiin idinkana intaasaan kula talinaya.